السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل التوقع عندي لها انتين بكسور دوادا ورك تلفشي كيس بيسي وقضى بضاعت كل داوان دوتان نوحا كمدا إذا مدى بوليس كصوماليا ودك مدى الدين إلى كو قبطي قاري لغا سبوحية وحيالها غرحاء يولا بدن نينو ووتي حلدبان محمد عبيب ومسؤولية دا شبك عيدا كصومالي لانكو يدي حكومة دا موسى بيحا عبدي dibad baxay lagu taageeray ciidanka Soomaaliland oo ka dhacay magaalada Burco xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo taageeray dagaalka dawladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab qodobada iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warka awooda ku jira waxa ka soo reeya qadar sare oo qaadista adeegga ganacsiga waxa ay daawadeen soo noqosho wanaagsan tan warka fidsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa degmada Dayniile ku qabtay gaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa iyo labadii nin oo watay sida warbixintan inoo ku soo diray wariye Said Cali Tatiko gaari waraxa qarxa laga soo buuxiyay ayaa waxa uu ku qarxay degmada Dayniile gaar ahaan agagaarka X Control of Gooye gaarigan ayaa ku qarxay barta hubinta gaadiidka oo ay ciidanka booliska Baaritaan ay ka wadeen sida uu sheegay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya dhagar ay khawaarijtu la damacsaneyd umada Soomaaliyeed oo la fashiliyay ama dadkii laga badbaadiyay saaka abaara 12 iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooc raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxa qarxa si ay dadka shacabka ah waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan ciidanka saliga booliska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortagay gaarigi oo shaki laga muujiyay sida uu meesha ku soo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah uu rabay inuu ka soo baramuuday ama si dhumaalaysa magaalada ku soo galo iyo ciidankii iyo maamulka isla jira gacanta ku dhigeen waxaa la geeyay barta hubinta gaadiidka iyadoo eedaysanayaashii ama laga qabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyay isla markaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay halkaas ayaa gaarigii ku qarxay wax qasaara ah oo haba yaraatay ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagarta fashiliyay ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatay ka soo gaaray laakiin gaariga oo qarxay ayaa labadii eedaysanay oo gaariga ay la socotay ama waday dagaal qabayaashii gaariga waday gacanta lagu dhigay iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha amaanka waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu ku soo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan dhanka kale eedaysanayaasha oo badqaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha amaanku gacanta ku hayaan waxaa socota baaristooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo sidaa si le-eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa laakiin ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadcelinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacab waxba ka galabsan ku dhibaateyso khawaarijna waxaan leenahay ama dhagar qaari ku soo xiri lahaydeena ama si dhumaalaysi ah howlgalna ku fuliisaan isku dayi lahaydeena ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaar ay idin yihiin dalkana gobolkiinu waa dhacay biidnillaahi ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan waa neef gowracangooda kama waabto howlgallada iyo si dhumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin kuwa difaaca waa u feejigan yihiin diyaara loo yahay waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagartayda saaltaad KSBC Muqdisho xildhibaan maxamed abiib ayaa mas-uuliyadda jabka ciidanka Soomaaliland ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne muuse biixa cabdi sida warbixintan inoo ku soo diray wariye warsamada dheere xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa dhibaatadii kasoo gaadhay ciidamada soomaaliland dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka magaalada laascaanood mas-uuliyaddeeda dusha ka saaray madaxweynaha soomaaliland muuse biixa cabdi iyo xukuumaddiisa dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd ciidanka laga horgeeyey qayb ka mid a shacabkiisi hore baa halkan uga hadlay dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa la isku dayay xoogin lagu muquniyo madaxweyne muuse lix sannadood oo uu talada dalka hayay waxa uu miciisaday inuu dadka cid kasta oo hadasho u yidhaahdo miduu xiro iyo miduu xoog baa ku muquniya inaa shaqadiisu saasay noqotayso madaxweynaha maanta dhow sowlad baan weydiinayaa mudane madaxweyne waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid aha dhaqaalaha dalka
تقالي وحبك كما تقبل نوش إربر كي ينوش الطلق واحد مرة سالك يقص الرئيسي ما حد كون أحسن تو خودر النبأ ودينيا مدح وينا واحد نودر النهين والعليم من نمذ يو ذكر كشعبك هل كان مرينا يسوي نوجن هاي وأكن قال بقى حد أنت ودن كهال شبه بافر ده سول الطلق قبل الله يقول مهمسن على كيا قص الطلق نقول عليه فراغ كبحر ما حد كون أحسن تو خودر سنة مدن مدح ويني إن بذا واحد ملاك كجودي إن نن عيدنا طاي عيدنا كدسمي سيء لا لنتي سيء كوهول كل كيسنا إن أتكون أحسن تعبت مدن مدح ويني أتشيء جدتي عيدنا كينا واد فشل سيء بل كينا واد كله جوي سيء ما حد كون أحسن تايو أن خودر سنة مدح وينا نروحو هانس عيدك كقرك بحدي سالس قدرمي مشارك على قدرمي كواحد اللي بعناه قلا يك كمذا سنة كيمر كان عيدنا ماذا ودوا ذي لا مشارك على لوكرديو كوي تقلمي ee golaha hayaan ciidanka waxba loo kordhin ayaa maanta isku hooyinaya oo diris xiranaya oo maad aragtay baroor tiridaya oo la ciidamada qaranka nu garab istaagsanay ciidamada qaranka jecelnahay ciidamada qaranka walaalnahay oo ciidanka qaranka maalintan leenay mushaarka loo kordhiyo saudiga diidana ma walaal oo ciidanka qaranka maalintan leenay dhaqtar ha loo furo wanaagsan saudiga diidana walaal oo ciidanka qaranka marka lahayn war darajadiisa dib loo habeeyo saudiga diidana walaal oo ciidanka qaranka marka lahayn inta uu gabka laga fariisiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidanka loo dhiibay marka laayd saudiga lahaa hebel baa ciidanka uu gaamiyo hebel ciidanka kama marmo saudiga lahaa sodon sanadood ciidanka qaranka jacayshay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysa waa been iyo propaganda wey markay xaaladaha ay kana dhacaan jananays casila qaar bay istoogta madaxweynayaal bay casila halkii madaxweynaha laga xisaabtami lahaa golaan la soo joojin lahaa ayaa waxa la keenay إن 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 نظام غير لغو قرية فشل كده عي وهشيس ما قاله لك يعني هشيس قال لك يعني وحمرة لك قمر يا وحاسطر يا وحقرين يا اللي سلع سابته لسويديو أيو ماش كسرية حتى أن ذلك كان لغو حسابته من فشل كده عي حتى أن لغو حسابته من مسؤولية دردي دعدي حتى أن لغو حسابته من خلط كستي عيب كسر دعدي ما عن ذلك هو عاننا ما عن قرب هو عاننا ما عين ودك كلهم عاملنا دم بيجوين أنا أدل سومالي ما الله يرادو ترى لغو ديبو حدودي سودم استريين أو قريب كم يدا قويسو هذه هلك لغو أي وايو ما هل لغو أيه هذه إن عيدا كي قرن كقلب كي سي سقي بقى وبابي يدم بي لغو أي وايو دلك حل لغو أي وايو دم بي كوير حل لغو أي محن غري يا ولد ما يم بشارة بعندو الله يحرو يا محمد أبي بيار كني تاينا الله صوت ترى لغو أنت بابا أي ما درك تاي أي مسؤولية واجبات كن غري geesta kale shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga hadlay soo jeedintii beel kamida beelaha Soomaaliland ay go'aamada ay soo saartay halka uga dhigtay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland muddooyinka u dambeeyay ka taagnaa dalkana sharci buu lahaa muuse intaas soo jeer buu sharciga diiday xeerka isasaarka isaga diiday oo halka maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo markuu ka hadlayay meel uu ka hadlayay xuri isasaarkii macnaheedu goor mu fahmi madaxweynaha isasaarkii goor ma fahmi madaxweynaha ku diinaynaa isasaarka yaa ku jilciyay كما كنت العيان ويدينينا مدحوينة وحوالي قولها وكلنا للديدة شالي تولي حير كيو سميبا للديدة حير كلو وضيال كينين بلاغ بلمات قولها وكلنا ذو مركوز حسايا مركا حير كو سو ساري ستاركا شالي رقي ديدنا با ساك كنت دقال لما يجي قولها ساك حير كي ساكا ديدنا أنا قول لاجين نكي معنى حير كي ساركا غف يقول ريي ايه دورشي سسارا ربتين هذا كاني إلا والله اسكو قرأي ما هي مسمي هالكام كشري دورشي سارا حتى اللي اسكو قري وايو او رك قرشالي كرتون كار كار دقي ساكن يكو دقال لما يسوچيني تو دياش سارا كالا سعيو إن ما دي الرجال حتى انا تسانك قرمين سانك نيكا قرن يا الرجال لو دبا قلا او لو دبا فريستا عرقتنا يو حقرد نمضا قرآن تكشير كيسان شرائد وحفرين وقود دراي قدوميا أور سياسات كهلا بروفيسور أحمد إسماعيل سماتر أو كهور يمي سو تشيدين تي أي ميت كميدا بيلها سومال لان سو سارتي كاسو أو حال أو نقونا يا خلاف كسياسة سومال لان ودوني كود دنبي يكالوسنا أحمد إسماعيل سماتر شالي بو انتو حمر اسكا شرحي سيدين عضبو هلا وكسو عرال كون يميد أبتقي ما انتا نمر بو انتا لاف دوبين اسكا عرال دريس كتك مر بو warmaalta dadka ugu ku dhageysan ayaa kaalayo gobolka shiri kaalayo mustaqbalka umadan hoggaami kaalayo dareeraha shiree inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonaysay kaalayo shiri wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan axmed ismaaciil samatarna aan ugu baaqaya kaalay wax iska weydiinay baa leh xaaladda taagan waayo maalin walba annaga
انتي افرن المدارس حسابتك الديدان اي وكستو لو تبعي عيدان كا تعبكي سوو بدن داي ريال كاين با لا اسو تانجي لومين اسو تا كدرو لغا قادن ايا حبيني مالي لغو هيساي دلال نو دونتو سو داجا دلال نو دونتو سو داجا ورني كان ما مالي لو ورو واي كلمه قبيالك بايدن هيس بعل قبيين سوال موديسن ريرني ما بايدن هيس حرون بايدن هيا دك كلنا او رنت ديدان بايدن هيا هنتا شيغنا مات لكن هل كان عندنا عيد وستيتكم معها هل كان عندنا عيدكم ما يسكتوا ورسم سعيد علي وركا ورباهنت اس بي سي مقاله هرجيزا لبد بحي لو تاغير يا عيد مدى الصومالي لان ايا كدعي مقاله برعو وربحنتان وحا ينو سيان بقاده يا وري صديق حسن وابيه يدو مالمهي لا سو دافاي غوبلده يا دغموينكا دلكه اي كسوديين برنامبحي لو تاغير يا عيد مدى قرنكا جمهوريه الصومالي لان غارهان عيدان كقلبك سيدي ميلتريغا ايا مقاله برعو يا حرونتا غوبلكا توغدير وحا مانتا لا تاغير عيد مدى كلا دوونه قرنكا gaar ahaan ciidamada qalabka sida boqolaal iyo boqolaal kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay halkan oo garoomka Alamsey waxaan halkaasii boqolaal iyo boqolaal kamid ah shacabka Burco kala hadlay maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco madax dhaqameed iyo masuuliyiin kale waxaan dhamaan masuuliyiintani ku booriyeen bulshada ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer in taageero la xadlo loo muujiyo ciidamada kala duwan ee qaranka gaar ahaan ciidamada qalabka sida ku sugan jiida gobolka Sool ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado hanoolaado ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guul waa yaqaan guul darro waa yaqaan waxaan leenahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waan idin garab taaganahay hadaan u nahay gobolka Togdheer maamulkiisa shacabkiisa hablihiisa ragiisa dhammaan waan idin garab taaganahay Soomaaha wixii meesha ka dhacayna Puntland iyo wixii allaale wixii Soomaaliland ka soo horgeeda gacan biraayeen wax kaga qabareyna xuduudkeenana waynu soo xireyna Soomaaliland reer maaha waa qaran Soomaaha min laas qoray ya sayrac waa Soomaaliland waa Soomaaliland warsangeli waa Soomaaliland dulbahanta waa Soomaaliland yayna ka dhigin reer ka dhigeen Soomaaliland weeya warsageel iyo dhulbahaate soo la waa reer Soomaaliland cadaw ku soo duulay ee Puntland iyo argagixisada waynu ka saareyna waynu xoreeyneyna waynu xoreeyneyna dalka qaranka Soomaaliland han noolaado jamhuuriyadda Soomaaliland han noolaato إلهي سبحانه وتعالى وحين لنا وما أنت قربت هجنا هاي قرن ماذا سومالي لان هل كل لقى أمسكم أي على أنك توحيد كلا سومالي لان هل كاسين النهاي هن قرار لكم ودي تيو لبيا صوت سنين وبع سنين بطلان لبيا صوت سنين زي عين حتى ما تين صو وابين كن يتشبي مينو وينو كعلينا idin kuna maanta ciidanka qaranku uu isku filan yahay isgarab taag iyo taageero baynu muujinaynaa maalinta laynoo baahdayna sooma barbar taagnin sawjiida tagi mayno cadawga waxaan u sheegayaa sidii madaxweynaha iyagu hore u sheegay inay garowe ballanteena tahay garowe ina ballana Soomaaliland waxaan leeyahay reer Burco ciidanka Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland iyo jiritaanka Soomaaliland burca waa halkii lagaga dhawaaqay intan iyo in ka badanba maanta in qaranka Soomaaliland loo sameeyo saacadahan halkan u joogno way istaanshaa waa meel ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland ereyga dambe qaranka aynu isticmaalo iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intaba wuxuu ka kooban yahay midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddaynu Soomaaliland qodob ka dhidibnay oo aynu Soomaaliland leenahay waa inaynu horta ogaano gobolka Sool inuu ka mid yahay Soomaaliland diiq waabey Ibrahim S B C Burco qaar ka mid ah ganacsatada Hargeysa ayaa dacwad u gudbiyay golaha wakiilada Soomaaliland sida uu warbixintan mar kale noo ku sii aanbaqaadayo
كنت تدلد هدلد عنت ذا مجالد هرجيسة أيام مانت عباشا إيك قبان أشورة كسور تي وسارة هرمر أنت مالية سومال لان مانت له ريمي كنت أرمها بلشدة يقولها وكيلة سومال لان كل ساعد وسعد مركو صو إلا ضي وحاور في ديانك الله الله يميت كم إذا كنت هدلد عنت ذا مجالد هرجيسة جستي سنو حال كنك الله اللي بان حسن روح الله وسأله عكم إذا كنت أرمها بلشدة يقولها وكيلة سومال لان هذان النهاي دلدة هدلد عاصمة هرجيسة كوي الله waxaan maanta nimi qaybta baarlamaanka waxaan la kulanay arrimaha bulshada iyo xildhibaano kala badan marka cabashadeeda ayaan u gudbinay oo ahayd waxaan la yiri dadka id wax idin ka cunaa ee kasta markiina lacag ka qaada hadaan u nahay anagu dheeladayadan cabanayna waxaan u nahay dheeladii dabaqadii hoose ee dadka masaakiinta wax ka imi jiray dheeladii waaweynaan ma nihin marka waxaanu awoodna ma aha qof xayiraan ah isaguba nafar bari sadir ku soo helay inaannu lacag ka qaadno marka wasaaradda dhowr jeer baan isku noqnoqonay ma awoodna baan ku nidhay inaannu anagu de qof xayiraan ah lacag ka qaadi karno awood ma lihin marka hudheeladii barkayo waxa la geliyay askar maqalkiiba maaliyadu la wareegtay maxaa fadhiisteen rag baa xidhan khasab inta qofka lagu xidhaaba stationka la gelinaya la oolnaya khasab wax ku saxax waaran la'aan isagoon waaran loo keenin wuxuu ku eedeysay aan la keenin haddana ay xulan yihiin laba nin oo ku xulan talis muxuu aha saldhiga dhaxa marka waxaan u codsanaynaa wasaaradda maaliyadduna de anagu waxba ma diidana wada hadal baan ogolay wixii suuragal baan ogolay dadka anagu awood uma lihin inaan wax dhoog wax kaga qaadno cashuurta dunida la qaado VAT la yiraahdo jirta cashuurtaasi nidaamka loo soo rogay ayay ka cabanayeen marka waan la kulanay waxaan u sheegnay in wasaaradda maaliyadda la kulmi doono gudiga dhaqaalaha la kulmi doono de wixii sharciya iyaguna ma diidana laakiin waxa nooga soo baxday procedure-ka loo marayo ayaa ilaa imkaanis la saxsanay waxay ka cabanayaan hudheelada in askar oo kale loo keeno waanu kala hadalay markaa weli arrimaha bulshada maadaama aan nahay gudiga arrimaha bulshada waa shaqo taagan oo noo socota iyaguna de waa golahoodii ba yimaadeen xildhibaanadoodii ba yimaadeen wasaaraddu waa wasaaraddoodii cashuurta yara dadka laga qaado ama ha noqoto VAT cusub oo lagu soo rogay ama macaash ha noqoto ama cashuuraha kale ayuu dalku ku socdaa marka cid cashuur diidani ma jirtay sida loo qaaday inbay ka cabanayo inay diidan yihiin waan ka garownay guud ahaan waan dhageysanay si fiican bay noola hadleen kadibna waxaan u ballan qaadnay in guddiga dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda wixii hadduu sharci yahayna ay ku qasban yihiin laakiin haddii layska soo rogay aan tacriifadaha cashuuraha dib u eegi doono intaasun ba ahayd waad mahadsantihiin dowdayaashan aana ka mid ahaa odayaashii noo yimiday marka waa mahadsantihiin warsame saciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa taageeray dagaalka dowladda soomaaliya kula jidho al-shabaab sida uu warbixintan mar kale noogu soo diray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ciidamada xoogga dalka ay kula jiraan al-shabaab xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka waa dareemi kartiin markii dagaal la galaba waxaa la helayaa munaafiqiin dagaalka oo shaqayso ilaahayna qur-aankiisa noogu sheegay wa idaa ra'aytahum tucjibaka fii suurati almunaafiqa looga hadlay hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya laakiin waxaa muhiim ah shacabka soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatay hal arrin waa diinna ma laha caqiidana ma laha dadnimana ma laha dal iyo dad iyo diinba uma turaan sidaas ahaan maanta qof ayna saameyn dhibaatada khawaarijta oo soomaaliya ku nool ma jiro saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay waad arkaysiin madaxweynihii qaranka doctor xashim maxamuud saddex isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada oo ku maqan yahay furinta waad dareemi kartiin waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro wasiiradiiaa jiraan mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo ka maqan yahay maanta caasimadii oo saddex isbuuc ku maqan yahay dhuusamareeb iyo gaduud dhulkaas uu ku maqan yahay dad ogtihiin oo furimihii jiro runtii wax inoo hara ma jiraan dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye barnaamijkan cos weyn maanta waxaa haysa dowladda dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaateynta amba iska daba marsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada ilaahay uga cabsadaano waa iimaan la'aan cadowga wuu jabay
ودن كان وحروبا مردو إله دوي رهدو وحربا هول قال مركو دعو لما شيء دعو عبو أكد شاء لكن يعني لقني الجبن عدو قبواد انتي وانا دعو عمي مركا وو نجوي عدوغي قواب بدن والاقا ساري انت دي منو هرادي غانا ويكبيح دونا إله دوي رهدو وحالكا باق وقدر يا سياسيين ترابا إني دقال كاس سياسة دح قليان ورمانتا لمجوغ دل كان مجوغ إلا سياسة دي دقال كعدوغ لغول جرو دقال كاس حقوب باهن هاي إن لقرب استاق عيدا مادا وما باهن نو إلا سياسة دي ويلش دنتي دقال كاس كو دنتين وحيو دنتين دل كودا إيو دافع ومدو دا قبيلنا ومدي من dagaal qabiilna kuma dhiman marka qof walba siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadawga qawaarijta lagu la jiro ma aha dagaal siyaasadeed waa dagaal umada Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo toban sano runtii ciidamada halka joogo waa ciidamada deegaanka runtii waxayna u baahan yihiin wax walbo ay ciidan u haysto waxa ugu maqaala shalay markaan la hadlay in ciidamada aysan haysan wax walbo oo loogu talagalay inay haystaan ciidamo waxa gabaabsi ku ah sidaan maqlay rasaasta hubka intiisa kala duwan ta kale degmada Qoryooley sidaan la soconaba wax badan ayay go'doon ahayd isbitaal kuma yaalo dawo ma leh waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud taliyaha ciidamada in ay degmadaasi la gaaraan gurmad degdeg ah waxay u baahan yihiin dawo waxay u baahan yihiin hub haddii ay taliyaha ciidamada iyo madaxweynahaba ay baasha dhinac u raraan runtii waxaan u aragnaa anaga inay baasha ay dhinac u raran tahay saalitaadka SBC Muqdisho agaag daawadeel waanaga taswirkaad kale socoteen shaashada telefishinka SBC intaynu warkan war la mid ku kulmi doonaa nabadiino